iyadoo ay maanta ahayd maalintii labaad ee uu lahaa xisbiga mucaaradka ee u ciday ololaha doorashooyinka ee magaalada Burco, waxaana qayb ka ahaa musharax Cabdisalaam Maxamed Buraale iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah musharaxiin u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaan cududooda taageero ku soo bandhigeen labadan musharax magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Bixintan oo kale ahaa Cabdisalaam Maxamed Buraale oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisa codayntuna yahay 101, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer astaantiisuna tahay Hangool. Waxaan halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha saaka muujiyey cududooda oo sheegay in cod iyo cududba la barbar taagan yihiin labadan musharaxa. taageerayaasheennan Cabdisalaam Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamacyare aynu sidaynu u taageersanay si ka sii dardar badan aynu u taageerno. nimankaasi waa niman mutacallimiin oo aqoonyahanaa, niman aduun iloo soo doontay maaha, waa niman iloo soo gurmaday. gurmadkeenna waa inaynu garannaa oo raacnaa si ay inooga saaraan jahliga iyo madowga iyo biyala'aanta iyo waddaxumada. dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanayaa maalinta maxaan idhaahdaayeen 30 bisha inay diyaar ahaadaan oo codkooda diyaar lahaadaan si ay ugu hiiliyaan musharaxiintooda oo ay u soo saaraan. waxaanu musharaxiintan u soo xulay aqoonyahanada inay ummaddan jiilkan wax ka bedelaan, inay bilicda magaalada wax ka bedelaan, inay nolosha bilaadanka dadka wax ka bedelaan. codkeenna iyo cududeenna iyo magaceenna waa mid labadayna waynaanu taageerno, waynaanu cod ka siino. laba jaamici, laba ninaan soo jeesanaynin xilkooda inaga hananaya ayaynu maanta milicda u taagannahay. inaynu soo saarno diyaar maunahay, in codkeenna siino diyaar maunahay. waa laba hanad, waa laba aqoonyahan, waa laba nin aynu ku cilbaxayno inaynu codkeenna siino diyaar maunahay. sida aynu maanta u taageeray aynu ugu ciyaaray ayaa loo baahan yahay inaynu ugu codayno. waxaan leenahay soo dhawaada dadku waa dadkiinni, suulkana idinka iska leh. iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyay taageerayaasha kala duwan ee saaka isugu soo baxay xafiisyada kala duwan ee ay musharaxiintani ku leeyihiin magaalada Burco, islamarkaana sharciyada waaweyn ee magaalada Burco ku soo maray socodka lugta ah Cabdisalaam Maxamed Buraale iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ah musharaxiintani. waxaan ay uga mahad celiyeen taageerayaasha, sidoo kalena waxay ka codsadeen marka la gaaro 13 May inay codkooda ugu hiiliyaan. waxa weeye maalin waxa weeyaan aan la ilaawi doonin, waa maalin aad muujiseen taageeradiina miisaanka leh. waxa weeye maanta taariikh baa ayaa samayseen, haddii ilaahay ka dhigo. waxa weeye 13 Mayna taariikh noocaas oo kale baa dhici doontaa sidaan filayo insha allahu tacaala. waxyaalaha noo qorshaysan inaanu qabanno oonu degmada Burco iyo gobolka Togdheer ka qabanno waxa weeye inaanu gobolka iyo degmada horumar ballaaran ka samayno haddii ilaahay ka dhigo, inaanu ka qabanno xagga waxbarashada wax ka qabanno, xagga biyaha wax ka qabanno, xagga caafimaadka wax ka qabanno haddii ilaahay ka dhigo, waxbarashadaan tayayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo, haddii ilaahay nagu guuleeyo waxbarashadaan tayayn doonaa. Burco waxaa ballan insha allahu tacaala Burco inaanu qurxino, insha allah waxaanu dhisi doonaa wadooyin wanaagsan baanu dhisi doonaa haddii ilaahay ka dhigo. hantida ummadda ayaan ilaalin doonaa annagoo mataqaanaa, ee dakhliga degmadana kor u qaadi doonaa haddii ilaahay ka dhigo. ballanteennu waxa weeye 13 May, 13 May weeye. taageeradiina aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. taageeradiina insha allah waxaan idinku bedelnaa waxqabad, waxqabadkaasoo ah mid ummaddaba wada gaadha haddii ilaahay ka dhigo. xubin baarlamaanka doonayo, welibaan doonaya baarlamaanka meel fiican, baarlamaan qura iska fadhiista ma rabno, kursiga sare meel wax laga. waxyaabaha ugu horreeyaan samayn doona waxaa ka mid ah inaynu dalka iyo dadka ugu adeegno sharci fiican u samayno. waxaanu ka shaqayn doonaa inu dowladda cadaadis ku saaran inay dowladdu samayso inay ictiraafka dalka si fiican u raadiso. waxaan ku dabageli doonaa ictiraafka dalka, waxaan ku dabageli doonaa sida maxali hantida ummadda loo ilaaliyo. sharciga waddanka waa adkaynaynaa, waxbarashada waa ka shaqaynaynaa. waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu intii karti iyo tabar iyo taya aanu leenahay aan u soo jeedinay waxqabad. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badaas, Burco.